markiiba waxaan arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani nin aada u wiil dheer buu ahaa oo ugu fikir dheer sidaas ku soo kaxiyo noogu keenay inantiina way joogtaa iminka dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiiday markaa waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka iyadii askariyadun baa meel fadhiya dee waxaanu isleynay horta ha digto aanu dejinayna iminka nay waa saldhigga booliska magaalada gibiley oo lagu hayo haweeney saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada looga baafinayey taasoo ciidanka booliska soomaaliland ay baafinayeen kadib markii ay barteeda facebook ku qortay inay isdilayso taliyaha saldhigga degmada gibiley ayaa sheegay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay heleen inantaasi isla markaasina ay hadda ku sugan tahay halkan oo ah saldhigga magaalada gibiley hawshan waxay ka mid tahay hawsha aan ummadda u hayno aan habeen iyo maalin usoo jeednay aanu diyaarka u nahay aanu heeganka ugu nahay ilaahay kheyr ha siiye nin reer gibiley oo la yidhahdo ayaan la noo keenay inanta marka ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan dabeetana markii buu u tageen kursi bay fadhiisiyeen markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani nin aada u wiil dheer buu ahaa oo ugu fikir dheer sidaas ku soo kaxiyo noogu keenay inantiina way joogtaa iminka dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiiday markaa dadka ehelkeeda ahu baanu dee u dhiibaynaa faamiligii ahe raaskii ah weliba insha allahu intaana dee gacantaan ku haynaa waanu ilaalinaynaa nalogu imanayo insha allah wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo isku geysatay tali maya askariyad baan u diray oo iminkaba haysa wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqata ama jirto intii la sheego waxay leedahay madaxa aaday xanuunaya oo sharaabkii nagu yardiynagu diiday cuntadii marka waxaad moodaa imika inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso marka maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta gibiley keentay way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka iyadii askariyadun baa meel fadhiya dee waxaanu isleynay horta ha digto aanu dejinaynaa iminka taliyuhu wuxuu sidoo kale sheegay inay kiiskaasi baadhayaan waa sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gibiley waw wasbiirkiisu fiican saaxiib wadkeeshiisa maa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa